barasa ku gobolka Tuudheer Xamse Maxamed Cabdi sidoo kale tootiley ku xigeenka qaybta booliska gobolka Tuudheer iyo sidoo wasaaradda kheyraadka biyaha gobolka Tuudheer ayaa waxa si rasmi ah u soo aftireen khilaaf ka taagnaa Riig Biyooda fadhigiisu yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Tuudheer kaasoo hore loo sheegay Riigaasi iyo sidoo kale qalabkiisa ay leedahay xukuumadda Soomaaliland xukuumadda Soomaaliland ayaa baarid dheer kadib waxay ogaatay in aanay qalabkani aan lahayn dawladda Soomaaliland waxana si rasmi ah loogu wareejiyay Axmed Xasan Ilkacso oo wakiilka hantiilaha Riigani ugu horeyntii halkaasii waxa ka hadlay sidoo wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka Tuudheer iyo sidoo kale tootiley ku xigeenka qaybta booliska ee gobolka Tuudheer iyagoona faafayn ka bixiyay Riigan iyo sidoo kale maraxilka uu soo maray halkan dib maalintii uu tahay maalintii aynu la wareegnay wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan la wareegay la yiri ku hayn gacan ku hayn bay noqonaysaa hantidan in ay hanti qaran tahay iyo hanti uu leeyahay falaax al-ahbaabi oo imaraatiya bifadal qaahi way soo lamaatay arintaasi waxaanay caddaatay arintaasi inay hantidan uu leeyahay ninka la yiraahdo falaax al-ahbaabi oo imaraati national ah oo muwaadin imaraatiga oo hanti gaara uu leeyahay oo private ah laakiinse dee loogu adeegayo loogu shaqeynayo ummadda soo reer Soomaaliland dowlad ahaan iyo gobol ahaan oo guddoomiyaha gobolku mas-uul ka yahay aanu u haynay dhex u haynay maanta way soo lamaatay arintaasi waxaanan ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolku uu ka wakiilayay dowladii dhexe iyo madaxweynaha iyo wasiirka uu wakiilayay inuu ku wareejiyo ninka la soo wakiishay wakaaladda u haysta ee mas-uulka imika Axmed Xasan tan mas-uuliyaddan ay halkan alaabtan iyo agabkan oo hore gacanta aynu ugu haynay gobol ahaan iyo xukuumad ahaanba ay ku soo gabagabowday inuu dehanti shirkad ay leedahay oo bareefada ay tahay qarankuna ka faa'iideysanayay markay nooca ku cadaytay xukuumadda go'aankeedii ay de ku wareejinayso hantiilihii iyo ciddii wakiilka u ahayd mar haddii la soo cadeeyey inay dahantidii wakiilkii lagu wareejiyo imankana waxaanu diyaar u nahay inaan agabkii aynu dhex joogno aanu gacanta ka saaro u tirino sidoo kale barasaabka gobolka Tuudheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale wakiilka Riig Biyoodkani Axmed Xasan Ilkacse oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa waxay tilmaameen inay si rasmi ah ula wareegeen Riigaasi gacan ku hayntiisa halkan maanta u taaganahay in aynu agabkan ama qalabkan biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirkeeda uu noo igmaday inaannu ku wareejino shirkadda Al-Falaah iyadoo ay soo baxday markii hore wakiilkii hore ee shirkadan oo goobtan inuu taaganay maalintii hore ka sheegay in qalabkan ay leedahay dawladdu oo ay dawladdu shirkadda maartay ku wareejisay hubin dheer kadib waxa caddaatay in qalabkan ay leedahay shirkadda Al-Falaah sidaa daraaddeed anagu fulinayna amarkii wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Salaamaha Yuusuf Cali Koore oo na soo faray inaanu ku wareejino wakiilka cusub ee shirkadda Axmed Ilkacse agabkan si rasmi ayaanu maanta ugu wareejinay xooshkan aan dhex joogna waa xooshkii wasaaradda kheyraadka biyaha iyo ninkii shirkadan lahaa markii hore baaritaan baa socday baaritaankaa socdayna wuxuu lahaa in hantidan ay dowladdu leedahay iyo inuu bareefad yahay oo nin muwaadin ka imaaraadka carabta uu leeyahay hawshaasi fadlillaahi way soo dhammaatay waxaanay ku soo dhammaatay oo aanu mahad u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka kheyraadka biyaha markii aanu si qoto dheer hawsha u baadhnay ee loo baadhay anagoo si wada jiroodii muwaadiniina waxaa caddaatay in hawshan ay iska leeyahay ninkaas Al-Falaah Al-Ahbaabi inuu leeyahay hantidan asaga hawshii ay ku soo dhammaatay markii horena dowladda gacanta ku haysay hantidan hantidii maanta anigoo mas-uulkii la wareegayay hantidii wakiilka uga ahaa Al-Falaah Al-Ahbaabi ayaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo inaan uga mahad noqoto xukuumadda dhammaanteed sida degan ee aanu hawsha uga wada shaqeynay ee deganaashiyaha leh ee loo hubiyey hantidaasi inay hanti qaran ku leeyahay ay tahay iyo hanti qof leeyahay inay tahay wa Khalid Bakayle wararka muqbahiyaha caalamiga Star TV Burco.